madaxweynaha Soomaaliland oo maanta ka anbabaxay magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay xisbiga kulmiye, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo muxaadare ka jeediyay Masjidul Calimataan ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo aragtiyo kala duwan ka bixiyay imaatinka jaadka magaaladaasi. Horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya oo si ciise leh uga soconaya magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta lixdanaad ee gobollada Bay iyo Bakool oo ka warbixiyay xaaladda ciidamada gobolladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Britain iyo xubinta ee kick off. Wararkaas iyo qodobo kale oo muhiima waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo idin kaga iman doona studiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara Mulki Xasan Xayle, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu Calaykum wa Raxmatullaahi Ta'aala wa Barakaatuh. Daawada lacad ku soo dhawaataan warkii oo dhameystiran wuxuu idin kaga imaanayaa studiya magaalada Hargeysa. Waxaana warka idin la socodsiin doonta anigoo ah Mulki Xasan Xayle. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxmuud Siinlaayo ayaa maanta waxa uu ka anbabaxay garoonka Cigaal isagoo ku sii jeeda waddanka Ethiopia. Wariyeena Yaxye Sheekh Ismaaciil ayaa warkan noo diyaariyay. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinlaayo ayaa saaka ka anbabaxay madaarka Hargeysa Cigaal International Airport isagoo uu sii jeeday dalkaasi Ethiopia kadib markii uu ka helay martiqaad ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ugu horeyn ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka, waxaana salaan sharafti u dhacday sida tan. Mulana Malawi waa taanta oo biyaar cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku salaaw. Intaasii kadib madaxweynuhu waxa uu kula hadlay saxaafadda goolka nasashada ee Cigaal International Airport isagoo ka warbixiyay ujeedada socdaalkiisa, waxaana madaxweynaha hadaladiisa ka mid ahaa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan waan babaxayaa dalka aynu walaalnahay Ethiopia oo aan ka helay badqaad rasmi ah, halkaas oo aan kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Dalka Ethiopia waxay naga dhexay xiriir dheer oo soo jireena xagga iskaashiga nabadgelyada, ganacsiga, isu socodka labada shacab. Waxaan dowladahaan ku faraxsannahay xiriirka wanaagsan ee naga dhexeeya dowladda federaalka Ethiopia oo aynu jecelnahay inuu sii xoojino. Sida laga warqabo dhowaan, maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed hoggaankiisa. Waanu soo dhaweynaynaa isbeddelka ku dhacay si nabadgelya. Waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweyne cusub ee Puntland ee la doortay. Waxaanu ka rajaynaynaa madaxweyne cusub in nabadgelyada oo muhiim ah oo ah deganaanshaha gobolkan uu xil weyn iska saari doono. Xukuumadda Soomaaliland iyada ka mas-uula hagidda, qorsheynta, hogaaminta iyo go-aan ka qaadashada arrimaha siyaasadeed ee qarankani leeyahay gudaha iyo dibadba. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu waajibinayaa mar walba cidda loo soo doorto talada qaranka ee kalsoonida shacbiga ku yimaada inay tahay ta keliya ee ogmin hogaaminta guud ee qaranka. Wadahadalka xukuumadda Soomaaliland ay la leedahay Soomaaliya waxaa ka mas-uula oo xilsaaran xukuumaddan aan madaxweynaha ka ahay. Ma jirto mana jiri doonto cid mas-uuliyad sharci aan lahayn inay si toos ah iyo si dadbantoon midna ay u gasho. Ciddii isku dayda inay gacan dhaafto xukuumadda oo saameyn ku yeelan kara qaranka
وحلو أقصانيا إن الدستور خارق يشرع ذلك أي طلب أي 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 أطال أي بالمرين وحكومة دو أي أدقسة عد كستو تبدابيو كيسان إسقارك أو كيسان إسا لقا قاد دونو طلابو وفقصان شروع ذلك لونا أقصانيو إنيهين قرن دمس بحيثان كمدحوينها الصومالي لان اي اوسهاكا كأنبا بحيي مدارك عاصمة الصومالي لان هرقيسة عقال انترناشنال ايريبوت ايا ايمان يكدب مركي ومرتقات كهالي رئيس الوسارة الدولة إثيوبيا اسلام مركاسين اي كل مكة لدول لقادان دونان يوغو او شاقي مدحوينه الى اي كوضا هاد لدونان الرما او دحيا لبدا دولة دي الصومالي لان ايو إثيوبيا يحيى شيخ اسماعيل تلفزيون كعالمي رويال تي في مدارك عاصمة هرقيسة عقال انترناشنال ايريبوت madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta shir jiraad ku qabtay markii ugu horeysay magaalada Garoobe ayaa waxa uu shaaciyay sharciyo ugu talagalay in lagu maamulo dawladda cusub ee hoggaaminaya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wariyeyna Cabdishakuur Shaasha ayaa warkan noo soo diray madaxweynaha dawladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta shir saxaafadeed ku qabtay hoyga uu ka degan yahay caasimadda Puntland ee Garoowe ugu horeeyna waxa uu kaga mahadceliyay madashiisa shir saxaafadeedka madaxweynihii hore ee Puntland Farole gudoomiyaha baarlamaanka iyo golihiisa wakiilada isimada uqaasha waxgaradka taliyaha ciidamada difaaca Puntland General Saciid Deere bulshooyinka Puntland iyo tan Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo waliba taageerayaashiisa ku nool dunida dacaladeeda madaxweyne Gaas ayaa kula dardaarmay dhammaan hay'adaha dawliga inay xafidaan hantida iyo agabka dawliga ah ee ay ku howlgalaan waxaan dhammaan hay'adaha dawliga ee Puntland la faraya in hawshoodii ay u wataan sida loogu talagalay qof kasta oo mas'uul ah waxaa la farayaa in hawshii loo igmaday uu sideedii u wato wasiirada agaasimayaasha madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan mas-uuliyiinta dawliga ah waxaa la farayaa in la xafido hantida dawladda sida qalabka gaadiidka iyo dhammaan agabka kala duwanaa ee ay wasaaradaha iyo hay-aduhu ku howlgalayeen waa mas-uuliyad loo baahan yahay sidadii in loo guto mas-uul walba waxaa lagula xisaabtami doonaa hantida dawladda ee mas-uulka ka yahay waxaan mar labaad ku tirtisayaa kuna celinayaa in hantida dawladda la dhowro oo si mas-uuliyad ku jirto waajibaadkaas loo guto hay-adaha amniga saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland waxaa la farayaa in hawlihii amniga difaaca iyo ilaalinta dalka iyo dadka gudaha iyo dabadaba ay u gutaan sida loogu talagalay qalabka iyo hantida amniga sidoo kale in la xafido waa lagama maarmaan in aan mas-uuliyad gaara iska saarto hantida iyo qalabka ciidamada ciidamada qalabka sida ee Puntland waxay kaalinta koowaad kaga jiraan siyaasadda dawladdeeda ay kaga jiri doonaan waxaan u ballan qaadayaa inay helaan dhammaan agabka iyo xuquuqda ay leeyihiin sida mushaharada tababarada caafimaadka iyo daryeelka qoyskooda ugu dambeyn waxaa dadweynaha reer Puntland ka codsanayaa inay kaalin waafiya ka qaataan la shaqaynta ciidamada amniga si nabadda loo xoojiyo intaa kadib madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa ay warfidiyeenada wax ka weydiiyeen maalmaha uu doonayo inuu ku soo xulo golihiisa wasiirada iyo weliba tallaabada ugu horeysa ee uu ku muujinayo isbeddelkiisa madaxweyne Gaas oo su-aalahaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi waxaa dastuurka Puntland qeexaya in lagu soo magacaabo dowladda muddo ku siman 21 bisho laga bilaabo maalinta naartu dhacday umaleynaya tahay marka waqti intaa ka horeysa ayaa ku soo magacaabi doona garayna intaas ba laakiin sharciyan ahaysana 21 isbedelka u horeeya wuxuu ka muuqan doonaa waxa weeye dhismaha dowladda ayaa sheegay oo ku dhufi doona muddo ku siman 3 usbuuc ama 21 halkaas ayay ka muuqan doontaa isbedelka aan u baahnay isbedelku waxa weeye midda wax waqtiga dhow midda waqtiga dhexe midda waqtiga dheer marka waxaan ballan qaadnay isbeddel siyaasadeed waxaan ballan qaadnay isbeddel dhaqaale waxaan ballan qaadnay isbeddel amni intuu way dhici doonaan insha allah waxa soo horo doon waxa weeye in la soo magacaabo dowlad kooban oo tayar ah oo shaqeysa oo u shaqeysa dadka Puntland madaxweyne Gaas ayaa in badan oo ka mid ah shacabka Puntland waxa ay kaga fadhiyaan indhahooduna ku hayaan isbeddelkii uu ballan qaaday iyo weliba waxa ay noqon doonaan wasiirada la hoggaamin doona dowladdiisa 5 sano ee soo socota Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed
عبد الشكور شاشا تلفزيون عالمي رويال قروي. مدحوين كحيين كها سومالي لان عبد الرحمن سيلي عيا وحا او كور بحي قلاف كا او دحيا حسبيغا كل مية سوغو نسودو كالي وربحين تيسو كشيغي ديبودا عاكو يميد شروينها حسبيغا سي فرتون علي حسين ملانا يا وركن هرغي سوكو دياري سي iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay soo ifbaxayeen khilaaf u dhexeeyay xukuumadda iyo xisbiga kulmiye kaasoo ka dhashay qaraar uu horey u soo saaray madaxweyne ku xigeenka isagoona isku yeeray gudiga fulinta ee xisbiga kulmiye oo ay ku gacan saareen hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye yaritaanka madaxweyne ku xigeenka ayaa maanta markii ugu horeysay waxa arintaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici isagoo sheegay inuu san jirin wax khilaaf ah وين السيارة ما نسا؟ مدرب مدربين واحد كذا ورشيجي هنا مدربين والله كبتي يمشي وين أحسن من تقول لوردي؟ أريد تعرف حاجة كذا؟ لي ثالث بجتو أنا واحد كهل لون قاب كي حسب الشركة وقف سوي منها قاب ما تنام ده وقف سوي منها قاب لو ليها وقف سوي منها وما كان مدربينها لقيت دي بودي جدا يو حاسين ظروف مدربينها كوي مدي أو مارتن أو بحيو مدري بكورا كنت ترى قلنا شو القف سومو oo baxay dibadaha iyo dadka qaro baxayo taa baa keentay shirkad dib loo riyaamay sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici xiriirka u dhaxeeya isaga iyo hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye si kastaba ha ahaatee hadalkan ka soo yeeray madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli inta badan la hadalhayo inuu khilaaf u dhaxeeyo xukuumadda iyo xisbiga kulmiye Fartuun Cali Xuseen Fartuun Milano Royal TV magaalada Hargeysa Soomaaliland taliyaha qaybta lixdanaad ee gobolada Baay Bakool ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladaha ciidamada goboladaasi oo mudooyinkani dib u dhis lagu sameeyay wariyeena Xuseen Nuur Geesi ayaa warkan baydhabo ka soo diray taliska ciidamada militaarka ee qaybta lixdamaad ee go'hoosimada gobolada Baay Bakool iyo Gedo ayaa maanta waxa ay sheegeen in ciidamada militaarka ee ka howlgala saddexdaasi gobol haatan loo diyaariyay in ay dib u soo celiyaan deegaano la sheegay inay gacanta dawladda Soomaaliya ay ka maqan tahay kuwa oo ay maamulaan xarakadaasi shabaab taliyaha ciidanka militaarka ee qaybta lixdamaad General Ibrahim Aden Yuro oo saxaafadda la hadlay ayaa ugu horeen waxa uu sheegay gobolada Baay Bakool iyo Gedo amaankoodu waa la isku halayn karaa waa amaan fiican run ahaantii binaadan kuma dhamma waxyaala khaladaada waa dhacayaan laakiin markii ay dhacanba si degdega looga hortagaa waa la saxaa haddii ilaahay raalli ka noqdo goboladan hadda saddexda aan soo sheegnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan oo ka howlgala lana dagaalama kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ama qawaarijiintaba la dagaalamaya diyaarna oo habeen iyo maalin inay la dagaalamaan hadduu ilaahay raalli ka noqdona waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsaha badan in goboladan ay xor noqdaan lagana saaro kooxaha qawaarijiinta ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka guud ahaanba hase yeeshee ciidamada militaarka ee ka howlgala qaybta lixdamaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee hoos yimaada gobolada Baay Bakool iyo Gedo ayaa sidoo kale waxa ay maalmahan ahaayeen kuwa diyaar garow ballaaran ku jiray iyadoo la arkayay ciidamo fara badan oo tirikoob lagu sameynayo mar aan weydiinay taliyaha qaybta guud ee ciidamada militaarka ee qaybta lixdamaad su'aal ku adreed ciidamo fara badan oo fayl ku jira kuwa oo la dhaarinayay ayaa taa beddelkeeda General Ibrahim Aden Yuro waxa uu ku jawaabay runtii waxa waaye diiwaangelinta aad aragteen ee lagu sameynayo dhammaan ciidamada goboladan Baay Bakool iyo Gedo ma aha mid keligood lagu sameynayo dhammaan waxa lagu sameynayaa guud ahaan
ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed anagana ciidamada baan qayb ka nahay runtii waa awaamiir naga soo gaartay taliska sare ee ciidamada si dib loogu dhiso ciidamada tiradooda loo xaqiijiyo lana dhaariyo ay maraan dhaar dhaartaas aan maraynin oo ciidamada oo dhan way marayaan aniga ugu horreeya oo taliyihii qaybta lixdamaada dhaartaan marayaa ilaa iyo askariga dablaha waa la wada marayaa dhaarta waana soo aragteen oo hadda dhaartii way bilaabatay howshaasi way socotaa ilaa ay ka soo gabagabowdeenna waa la wadayaa ciidamadaasi hadda la dhaarinayay iyo la diiwaangelinayay ma ciidamo horay u tababarnaaba mise ciidamo hadda tababar kow ah waay maaha kuwa tababarkooda hadda kow yahay waa ciidamadii horey loo soo tababaray ee qaybahan qaybtan lixdamaad ka shaqaynayay oo tababarkooduna buuxo qaba horeyna usii shaqaynayay maaha kuwa cusub hase ahaatee ciidamadan ka howlgala guud ahaan marka loo eego gobolka Bay ayaa waxay u muuqdaan kuwa loo diyaarinayo inay dib u soo celiyaan deegaano dhowr ah oo ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya guud ahaan marka loo eego ciidamada militaarka ee ka howlgala gobollada Bay ayaa waxa ayeen kuwa markaasi u muuqda inay ku jiraan dadaallo ama diyaargarow aad u ballaaran saxafiyiin ka tirsan telefishinka caalamiga Royal oo maalmihii ugu dambeeyay u kurgelay xaaladda ammaan ee ka jirta gobolka Bay ayaa qaarkood waxa ay gaareen qiyaastii meel 80 km u jirta magaalada Baydhow isla markaana u dhow xuduudda gobolka Shabeelle oo sal leeyahay gobolkani Bay waxaana inta ay socdeen ama ay u kuurgalayeen xaaladda ammaan ee halkaas ka jirta hase yeeshee ma jirto wax isbaarooyin ah ee yaalla wadada dheer ee isku xirta deegaanka Jameeca ilaa iyo magaalada Baydhabo oo qiyaastii 80 km dhanka bari kaga toosan magaalada Baydhabo qaar ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga Cuud ee gobolka Gabeel ayaa waxa ay sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen xisbiga uudegana sidoo kale cambaareeyay hadalkii ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga Cuud Faisal Cali Waraabe wariyeena qaamuus ayaa warkan soo diray mas'uuliyiinta hore ee xisbiga Cuud u qaabilsanayd gobolka Gabeel ayaa maanta shir jiray oo ay ku qabteen magaalada Gabeel waxay si weyn ugu cambaareeyeen hadalkii dhawaan ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga Cuud General Faisal Cali Waraabe waxaana mas'uuliyiintaas sheegeen in hadalka Faisal Cali Waraabe ka soo yeeray yahay mid lidi ku ah qadiyada iyo madaxbanaanida dalkani Soomaaliland waxay kala waa intaasi ku dareen mas'uuliyiintaasi inay gabi ahaanba kala noqdeen kalsoonidii ay u hayeen xisbiga Uciid iyadoo taasina ku sababeeyeen in siyaasadda xisbiga Uciid ka soo horjeedo qarnimada dalka Soomaaliland ugu horeyna waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii maanta halkaasi ka hadashay oo sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen xisbiga Uciid anagoo maanta mas'uuliyiintii xisbiga Uciid oo dhammaanteen wada fadhino goobtan dalkan Soomaaliland wuxuu soo maray marxalado fara badan oo uu ka soo gudbay caqabado badan hadduu hoggaan xumaado xisbi waa meel aan cidna garowshiyo aan ninkaa laga qaadin amba xisbigu aanu taladiisa ku soconin wuxuu haystaa boorso uu leeyahay Faisal markaan ka daba tagnay nidi xisbigii tala la gala oo gudoomiyaha xisbiga qaladaadkiisa uu sheega waxay noqotay meel isagu leeyahay inay noqoto qaranka Soomaaliland halkankii loo soo galaan maanta Soomaaliya kaga hor imanayna aan kula jirnaa cid kasta oo ka hor timaadana aanu leenahay maanta laga bilaabo sidii gudoomiyaha iga horaba sheegay xisbiga Wicid siyaasadda guud ku socdo oo arkayno inuu Soomaaliya ku socdo Faisal Cali Waraabe waanu kala noqonay kalsoonidii gobolkaanu waynay dhammaantayo anagoo ah dad tacab badan kaga baxay soo saaristii Wicid iyo dib u xoreyntii dalka oo dhigi fara badan iyo dheeha fara badan laga baxay hadalada ka soo yeeraya Faisal Cali Waraabe oo gudoomiye xisbiga Wicid in badalo hore la wada difaacay in badalo hore oo dad wax ka sheegayna wal hortagna laakiin maanta waxaan qirayaa inuu baal maray sifihii iyo halkii mucaaradnimo iyo halkii xisbinimo intaba sidaa uu adan sheegay xisbigana uu ka dhigtay meherad uu leeyahay anaa ka hadlaya magaca gudoomiyaha dhalinyarada Gabeel ee xisbiga Wicid anaa waxaan leeyahay xisbiga Wicid qaranka ay dumineyso iyo siyaasad xumada ay ku dhaqaaqayso in aanu ku ogolayn anaanu nun ku raacsanayn hataa nahay dhalinyarada Gabeel ee cidbay maraxdayada iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wicid Gabeel oo joogta ay nagula talisaa ayaan ku raacsannahay
si kastaba ha ahaatee xisbiga mucaaridka ee Uciid ayaan xarun iyo xafiis toona ku lahayn gobolka Gabiley isla markaana gudoomiyaha xisbigaasi Uciid Faisal Cali Waraabe ayaa hore u kala diray mas'uuliyiintii gobolka Gabiley u qaabilsanayd kuwa ka dambana aan soo magacaabin waa Cabdikariin Muxuu Cade Qaamuuska TV-ga caalamiga Royal TV gobolka Gabiley gudiga fatahaadaha duufaanadii dhawaan ka dhacay Puntland ayaa maanta waxaa lagu wareejiyay xoolo nool oo lagu talagalay dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay fatahaadihii ka dhacay xeebaha Puntland markale Abuukar Shaasha ayaa warkan garoob ka soo diray culimaawdiinka muassasatu al-minhaaj lid-da'wa wat-tamniya xubintana ka ah gudiga taakulaynta dadkii waxyeeladu ka soo gaartay duufaantii ka dhacday qaar ka mid ah deegaanada Puntland ayaa lagu wareejiyay xoolo tiradoodu ay gaarayso 500 oo neef xoolahaasi oo ay iska soo ururiyeen dadka ku nool degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn isla markaasina la soo gaarsiiyay magaalada Garoow ayaa loo qabtay munaasabad lagu kala wareegayay xoolahaasi waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland mudane Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey Islaan Ciise Islaan Maxamed gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Puntland waxgaradka Uqaash iyo culimaa u diinka la wareegay deeqdan xoolaha ah ugu horeyntiina waxaa madasha ka hadlay wakiilkii soo gaarsiiyay deeqdani gudiga gurmadka maxamed xaaji cumar camey adigaas aanu wareejinaynaa islaamka iyo culimada iyo dadka reer garoowe dadkii masiibadu ku dhacday inaad naga gaarsiisaan islaan saasaanu idinka codsanaynaa waxaanu soo ururinaanu filaynay mid ka badan inaanu soo ururino hawshii imika siyaasaddii la galay iyo doorashadii baa arrintaa naga kala tuurtay sidaa daraaddeed raalli hanala ka ahaado sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sheekh maxamuud xaaji yuusuf isla markaasina u mahadceliyey dadkii soo gaarsiiyay deeqdan xoolaha ah annagoo ah guddigii culimada u xilsaaraa inay ururiyaan tabarucaadkii loo ururinayay dadkii walaalaheen ahaa oo musiibadii duufaantu ay waxyeelaysay oo xoolahoodii in badan oo ka mid ah ay dhamaysay waxaanu cadeynaynaa saaka inaanu la wareegnay arigaas 500 oo neef ah oo ka yimid gobolka Cayn dadkii walaalaha ahaa oo reer miyiga ahaa oo dhulka deganaa ay u soo ururiyeen dadkii walaalahooda ahaa iyo duufaantu ay waxyeelaysay runtii arrintaasna qadarin weyn ayay leedahay haddaan nahay guud ahaan gobolka Nugaal culimo iyo isimo iyo odayaalba aanu qadarinayno maxaa yeelay waa arigii dad reer miyaha ay soo ururiyeen oo keli ah meel ka baxsan gobolka Nugaal gobolka Nugaal iyaga xoolaha laga ururiyey laakiin gobol ka baxsan gobolka Nugaal arigii koowaad oo laga soo ururiyo oo dadkii reer miyiga ahaa ay ku deeqeen weeyoona soo gaara arrintaas ma ilaawi doono culimo ahaan iyo gobolka Nugaalba intaba haddii ilaahay idmo waa runtii saameyn iyo taasiir nagu reebaysa waa uga mahadcelinaynaa annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sidii arigii horeba aanu u qaybinay kanna inaan u qaybinno haddii ilaahay idmo sidii aanu ballan qaadanay dhanka kale waxaa munaasabadan lagu kala wareegayay deeqda xoolaha ah ka hadlay madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey ari baa meeshan soconaya aanu filaynay runtii inuu ari intan ka badani uu yimaado laakiin Soomaalida ku mahmaahi jirtay geed walba in gubta waa hoosta allaayo mashaakilka aynu maanta wax u ururinayno uun mashaakilaadkiis mid la mid ah ama ku dhowdhow uunba aagaana joogo kolley dhibtu taa uunbay noqotay bakhaylnimana ma ahayn xoolala'aanina runtii ma jirin dhibtu uunba oo kala jirtay bal marka ugu horreysa intii soo ururisay iyo intii bixisayba waxaan leeyahay ilaahay jazaageeda haydin siiyo walaalihiin baa taageerteen bawda rag maalinba mid baa qaawan hawshan inagu dhacday in ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanay dib inoogu soo nicin ugu dambayntiina waxaa madasha duco kaga soo jeediyey dadkii deeqdani soo gaarsiiyey iyo dadkii ku waxyeelabay duufaantaba islaan ciise islaan maxamed waxaa adduun iyo aakhira idin anfaca allah idinku bedelo oo idin ka roon waxa ataaka la baxdeen wax idin ka roon adduun iyo aakhira allah idinku bedelo kuwa loo geeyana ilaahay baraka ha u geliyo oo wixii ka baxay bedel khayr qaba oo uga roon waxaa muslimiinta ehelka ahay u ururinayso allah uga dhigo innagana masiibooyinka dhacaya allahayna ka nabadgeliyo idinkana intaad soo socdeenna
سفر سلامة الله يدي لو واقع وضن كي تكتاني إني مش أكتر ما أدينا سبب لا والله الله كديكو شني طبعا كبيش جنوري وحال فيلا يا إن لقبت مناسبة بلارم أو أي قمم دوران مؤسسة المنهاج للدعوة والتمنية إسلام مركزنا أي كسر قيب قال الدوران مدحضة قصة رئيس بونتلان لقونا قيبين دونا حوله لأروريني تاني يمرك إذا عدد دوفانت بونتلان لقونا تلقلي دتك وحي الله بد دوفانت كد عدد قار كتر سندقان دا بونتلان عبد الشكور عبد الله أحمد عبد الشكور شاشا تلفشنك عالمي جي رويال قروي دادوينها كودا قان مغالة برعاية وحي ركتيو كل دوان كبحيين إن جاد كيمانا يمغالة سيلاغو كينا ديورة ديين كلي وريينا محمد إبراهيم حسن بريتش ياوركني نوصو دراي iyadoo ay dhawaan shirkadda Jaadka ee 57 ay gudida diyaaradaha magaalada Burca xarunta gobolka Tuuleen ay ka soo dejisay Jaadka ay ugu toolagashay gobolada Bariga Soomaaliland iyo masuuliyiinta shirkadda Jaadka ee 57 ayaa iyagu muddooyinka u dambeeyay ku hawlanaa qorshaha dabaadkiiba laba xushaa shirkadda Jaadka ee 57 ay magaalada Burca ku keenayso diyaarad khaas ah qaadki ay ugu toolagashay magaalada Burca iyo guud ahaan gobolka Tuuleen muqawadiinta iyo Jaadka shirkadda 57 iyagu ka garacsaday gudaha magaalada Burca ayaa iyagu aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan shirkadda 57 ay Jaadka ku keento diyaarad khaas ah wiigiiba laba cisho waxaana masuuliyiinta sare ee shirkaddaasi ay u soo jeediyeen in jaalaan lahayn in toddobaadkiiba ay diyaarad lagu keeno Jaadka imanaya magaalada Burca magacaygu waa Xuseen Yuusuf Barre arrimahaas xilliga shaqada ka rahay waxaan ka hadlayaa sida kale way isaga baran ka xaaladu laakiin mashruucii qaadka ahayd waxa la leeyahay in ku gooynaa ma jirto waa furo finish waa hooyo ugu noqo marka waxaan doolinaa xaajiga fadlan ahsaanak anagu waan u shaqeynaa mashruucii qaadka aad loogu dadaalo in la soo hagaajiyo inay noqoto mid umadda raalli gelisa qaadka horina lagu soo daro naajixada hoosana aw lahaado qaadka si walba loo fiiriyo waa qaad hagaajiyo saasaan raalli kale haddii labada casho lagu kariyo arbacada iyo jimcaha waxa weeye qaadku waa horta xaji waxaan sheegaynaa inuu qaadku ninka lagu xiyay diga yahay inuu qaad wacan oo soo horo yaal doonayna maalmaha uu diyaaradda soo saaray ina ka dhigo jimcaha iyo xamiid arbacada soo raqaban hay'ad cabdi baa la yiraahdaa haye qaadka faafsan waa maniibiye haye qaadku lagu xumaaday haye aad iyo aad haye marka waxaan jecelahay horta inuu qaadka naga soo hagaajiyo haye waxa karaan jecel lahaa inuu diyaarad nagu keeno qaadka een diyaarad imisa casho toddobaadkii imisa casho toddobaadkii haduu doono hadaan nooga wada dhigay saddex goor noo keeno marka qaadku aad buu nagu xiyahay annana magacaanu jecel lahay qaadkaanu jecel lahay waanu ku soo dhalaamu karsanay caruurtaanu ugu soo kartay waanu u hambalyeynaynaa laakiin qaadkaa naga soo hagaaji waxa weeye inta labada casho inaan xaji u dheeli nooga dhigo ayaabay waanay aanu anugu islahayn waan garsan laakiin wixii ka fursan waaye ayuu ma la yeelaya markaa dee labada casho haddaanu dheeli nooga dhigin xaju labada casho sabciga ee burco ee taageersan qaadka 571ka haye waxaan ka cunaa maalintii ilaa laba marduuf haye ka wax lay qaadkii wuxuu nagu noqday qalayl maalin kastoo wax xaju ku keeno dayarada anigu raalli baan ka ahay anigoo ku hadlaya magaca shirkadda 571 horta marka hore qaadka noo yimaada waa qaad aad iyo aad u xun oo aan leebin karayn magaraaj haye marka garbaha nagu daalay haye gudaantiisana waa aragtaa haye
dadkii anagu un baa isla yaaban haddii kaa maanta diyaaradda loo soo saarana da waa isagii un marka waxaan u baahannahay in mid wanaagsan oo layaado diyaaraddu istaahil ku yahay aanu helo waa maxamed ibraahim xasan maxamed british talafeeshka caalamiga royal brod sheekh maxamed sheekh ismaaciil oo ka tirsan culimada ku dhaqan magaalada hargeysa ayaa muxaadaro qiimo leh waxa uu ka jeediyey masjidka calimataan oo muddooyinka lagu wacyigelinayay shacabka ku dhaqan magaalada hargeysa badri koosaar maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya masaajidka calimataan oo ku yaala bartamaha magaalada hargeysa ayaa habeenadii u dambeeyey waxaa ka soconayay muxaadirooyin kala duwan kuwaasi oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a culimmada waaweyn ee somalilan masaajidka calimataan oo aan xalayto booqday ayaa wakhtigaasi waxaa muxaadiro ku saabsan carabka qofka bini'aadamka dhibaatada uu ku keeni karo ka waday masaajidkaasi sheekh maxamed sheekh ismaaciil waxaanu sheekhu ku dheeraaday khayrka ama dhibaatada uu qofka bini'aadamka carabkiisu ku keeni karo imise ruux ayaa carabkiisu malgay oo maanta qubuuraha ku jira kaana tahaabu liqaahu shidcaanu ninkaa carabku uu dilay goobaha dagaalka looma geli jirin ragu kuma dhici jirin waxaase sabab u noqday carabkiisiibaa halaagay marka carabkaagu meel aanu raggu waxba kaa yeeli karaynin ayuu isagu ku sababi karaaba yahay wuxuu kaloo yidhi ninka shaacirkiina yamuutu lfata wiil baa dhinta min cadratin bilisaanihi qalad carabkiisa uu galay darteed buu u halaagsanaa walaysa yamuutu lmar'u min cadrati rijli laakiin adinkaagoo turunturooda yaalaa looma dhinto carabka turunturoodana haaliban waa loo dhinta fa cadratuhu bilisaanihi turhibu asadu turunturada carabku keeno carab waxay goysaa sabab bay noqotaa in lagu deldelaba intii ay muxaadiradani sheekhu socotay waxay indhahaygu qabanayeen dadweyne fara badan oo si weyn u dhuuxayay muxaadiradaasi kuwaasi oo buuxdhaafiyey masaajidka calimataan isku soo wada duuduuba culimmada waaweyn ee somalilan ayaa ka wada magaalada hargeysa dadaal ay ku wacyigelinayaan bulshada ku dhaqan batri koosaar maxamuud telefishanka caalamiga ee royal magaalada hargeysa sheekh maxamed aw cabdulla cariif ayaa waxa uu ka warbixiyey dhismo ka soconaya duleedka magaalada muqdisho oo loogu talagalay caruurta agoonta ah wariyeena maxamed maxamuud ayaa warkan muqdisho inoogu soo diray sheekh maxamuud aw cabdulla cariif guddoomiyaha guddiga taakulaynta ee dadka dhibaataysan ee telefishinka royal ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso dhismo lagu sameynayay xarunta loogu talagalay in wax lagu baro caruurta soomaaliyeed ee agoonta ah iyo kuwa dadka danyarta ay dhaleen ee soomaaliyeed sheekh maxamuud oo cabdulla cariif ayaa sheegay in dhismuhu hadda marayo meel wanaagsan islamarkaasina waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey telefishinka royal walaalayaal waxaanu joognaa bucadii barakaysneeday oo ku tiilay nawaaxiga ceelasha biyaha magaalada muqdishow iyo afgooye meesha u dhexaysay oo shaqadeedu ay socotay muddo haddana aynu soo gaarnay markii hore dhagaxdheg ayay aheeday iyo wax u aruuris haddana shaqadii si ballaaran ayay u socotaa oo waxaad arkaysaan dhulkaas 680 mitir oo isku wareega ah ayaa maaragtay shaqada ay ka socotaa oo derbigaasu ku soo wareegayaa howlihii kalena laga haayaa marka waxa weeye dadka soomaaliyeed oo muslimiinta meeshaasu waxay aheeday meel maaragtayaa ixsaan la rabo in laga sameeyo ilaahay baa ixsaan iska leh marka annaga haddaan nahay makhluuqa wixii tabartaynaa inaanu qabanno ayaa nalaka doonayaa dadka muslimiintaana ay ku nacfiyaan maxaa yeele rasuulku waxa u dhahay calayhi isalaatu wasalaam markii la yidhi man axabu naasi ila allaah ilaahay addoomankiisa alla xaggiisa yaa loo jecayl badan yahay wuxuu dhahay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam axabu lcibaadi ila allaahi anfacuhum licibaadi ilaahay addoomankiisa waxa uu jecel yahay kuwa addoomankiisa kala anfaca in addoomanka ilaahay la anfaco lucafada iyo masaakiinta iyo agoonta iyo dadka sidaasa oo waxa weeye in wax loo taro oo waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo wax kasta laga saacida ayaa loo baahan yahay marka hawshaanu waa socotaa sidaad arkaysaan hadde waxa weeye wuxuu hadday mashruuc ballaaran ay yihiinne dhaqaalo badan ay u baahan yihiin dadka soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda jooga waxaa maaragtayaa loo sheegayaa lagana codsanayaa
inay meeshaas ku tabarucaan oo ay wax ku darsadaan waxaasoo ayaga marjucoodu ayaga uu soo noqonaayo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay wax uga helayaan iyadoo qaybo badan ay tahay oo ay maaragtaya meelihii agoonta maaragtay wax lagu baraayey dadka lucafada lagu quudinaayey masjidkii howlahaasoo badan inay tahay ayaa maaragtaya wax badan horay u ogoodeen hadda dadkii ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey inay wax ku darsadaan wax yar iyo wax badan wax kala duwan ma jirto qalbiga iyo niyada ayay wuxuu ilaahay agtiisa uga weynaanayaan marka insha allahu tacaala markaan waxaa weeye in dad badan oo jamaaco ah amase shaqsi waxaysa isku dayo inuu hal madariso oo qur-aana uu dhiso amase waxa weeye uu dhiso maaragtaya intaasoo qol oo markaasi waxa weeye agoon ay fariisato oo wax lagu baro qur-aanka looga bilaabo ilaa intaas maaragtaya duruustii kaleentood lagu baro iyo intaasoo waxa weeye kaleentood oo dad maaragtaya idcaamu dacaam lilfuqaraa'i waalmasaakiin meel la sameeyo intaas cof walba ay ku tabarucdo qofkii wax haysta oo shaqsiyan wax u haysta aad iyo aad bay ugu furan tahay ilaahayna wax uga heli doonaa intii jamaacaha wax isku darsanaysa oo dhahaysa dugsiga qur-aankan dhisaynaane waxa weeye khayr bay u tahay adduun iyo aakhiray shamcad u tahay qofkii maaragtaya qolalka kala dhisaaya asagay sumcad u tahay sheekha ayaa ugu dambayntii waxa uu dadka soomaaliyeed ee wax haysta ugu baaqay inay garab istaagaan sidii loo dhammaystiri lahaa mashruucani loogu talagalay in wax lagu baro caruurta dadka danyarta ee soomaaliyeed iyo kuwa agoonta ayaan awoodin inay waxbarashada iska dhiibaan waxaana mashruucan uu ka kooban yahay dhowr qaybood oo isugu jira masaajid dugsiyo waxbarasho iyo qaybaha kale ay u baahan yihiin caruurta soomaaliyeed maxamed maxamuud royal t v muqdisho horyaalka kubadda cagta ee soomaaliya ayaa waxa uu si xiiso leh ugu soconayaa magaalada muqdisho iyadoon maalintii shalay ciyaar kulul ay dhex martay kooxaha heegan iyo banaadir wariyeen nasrkiin xaashi nuura ayaa warkan muqdisho kasoo dirtay ciyaar ay kasoo qayb galeen taageerayaal kor u dhaafayay ilaa 15,000 oo taageerayaal ayaa waxay ka dhacday garoonka Konis Stadium ee magaalada Muqdisho waxayna qayb ka ahayd ciyaartaasi horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya oo si xiisan looga soconaya gudaha magaalada Muqdisho iyadoona u dhaxaysay ciyaartaasi laba ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan horyaalka dalka Soomaaliya oo loo saadaalinayo sanadkan inay ku guuleysan karaan Banaadir Sport Club iyo kooxda kubadda cagta Heegan ayaa iyagu waxa ay ciyaar xiiso badan oo farsamadeedu fiicnaa ay ku soo bandhigeen garoonka taageerayaashi aadka u faraha badnaa ee ku sugnaa garoonkana waxay u sacbatumayeen hadba kooxda ay taageerayeen labada dhinacba ciyaarta oo ahayd mid xiiso badan ayaa waxaa qaybtii hore gabagabadeedii gool Blusion u dhaliyay ciyaaryahanka kabtanka wada kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club nambarka 7 ee dalka Soomaaliya ciyaaryahanka lagu magacaabo Daadir Amin Cali Daada ayaa isagu dhex dhigay Blusionka shabaqa kooxda kubadda cagta Heegan waxaana mar qoreys la wada kacay sawxanka taageerayaashi aadka u badnaa ee kooxda Banaadir Sport Club ciyaartu hadba dhinac ay u maamulaneysa marka si loo eego kooxda Banaadir Sport Club oo xilli ciyaareedkan ku soo kordhisay horyaalka heerka koowaad ciyaartoy ajaaniba oo saddex kamida laga keenay dalka Kenya halka ciyaaryahan kale oo ciyaartii si labaad ay ahayd ciyaartan laga keenay dalka Nigeria ciyaaryahankaasoo lagu magacaabo Mustafa Maxwell kana dheera qadka dhexe qaybtii dambe gabagabadeeda ay ciyaartu kooxda kubadda cagta Heegan waxay heshay gool rigoora waxaana ka qasaariyay ciyaaryahanka nambarka 10 ee kooxdaasi lagu magacaabo Jibril Hassan Fried ciyaarta ayaa ku soo dhamaatay hal gool iyo eber oo ay guush ku raacday kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club oo iyadu la wareegtay hoggaanka kala horeynta horyaalka dalka Soomaaliya halka kooxda kubadda cagta Heegan oo lehed 9 dhibcoodna halkaasi looga tirsaday 3 dhibcood oo nadiifa sida awgeed ayay kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club waxay ciyaarta soo socota ku dhici doontaa kooxda LLBP Jeyo waxa halkaasi ka hadlay markay ciyaartu dhamaatay taageeraha mayalka adag ee kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club ninka ku caan baxay dhanka siyaasadda Cabdiftaax Shaweeye oo isagu taageero dhab u ah kooxda Banaadir Sport Club wuxuu tilmaamay sanadkan Banaadir inaysan jirin koox xilin karta iyaduna iska leedahay horyaalka heerka koowaad ee dalka aadan u qorsanahay waxaan rajaynayaa inaan horyaalka qaadi doono maadaama dhalinyaro ajnabi ah oo jooga oo aad u adag waan arkaysaa inuu kala soo dheelayaan tiimka ka duwan tiimka kaliya ay ka duwan waayo banoonigiisa sida banooniga dhulka lagu wado arkaysaa kooxda kor timaadaan ay garaacayaan waxaan sabab doonayaa inaan dhibcaha ka qaadi doono
dhanka kale waxa sidoo kale Royal TV si gaar ah u la hadlay xidiga dhawaan ka soo laabtay dalka Kenya ee ka dheela kooxda FC Liport ee ah kooxda labaad ee waawada badan horyaalka dalka Kenya xidiga lagu magacaabo Sadaq Balotelli oo u dhashay dalka Soomaaliya una dheelayay kulankan kooxda kubadda cagta Brandir Sport Club iyo sidoo kale kaptanka kooxda Hegan ciyaaryahanka lagu magacaabo Qasim Macalin oo isagu sheegay in guul daradani ku dhacday kooxda Hegan aysan ahayn mid lagu saadaalin karo inay ka hartay kala horeynta horyaalka dalka Soomaaliya iyo guuleysashada horyaalka dalka Soomaaliya. Wallahi isbeddel aad u weyn ayaan arkay, waa aad ayaan ugu farxay markii aan arkay garoonka iyo dhismaha ku dhac garoonka iyo qaabka taageerayaasha iyo sida dadaalka u muujiyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo waliba xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo dadweynaha shacabka oo garoonka aad u qurxiyay maadaama ay soo buuxinayaan. Wallahi waa isdhihi karaa hormal aad u weyn ayuu ku tallaabsan Soomaaliya. Anina waa ku faraxsanahay inaan dalkayga kusoo noqdo, waan rajaynayaa inaan kusoo noqdo kooxdeeda. Wallaahi guul ayay ugu soo dhaweeyeen, waa u mahadcelinayaa ciyaartooda kooxda, inkastoo kooxda Hegan ay tahay koox aad u adag, ayaga laftirkooda way dadaaleen, rigoore ayay heleen, way khasaareen. Marka sometimes kubadda adigoo fiican ayaa macnaha laga badin karaa, adigoo xunna waa badin kartaa. Marka maanta ma dhihi karo inay Hegan way xumeed, annagana macnaha waa xumeen. Marka labada dhinac ciyaar balance ayaa la dheelay oo isku dheela tiran, annaga markeen nasiib ayay ahayd. Marka waxaan dhihi karaa Hegan waxa uga badin nasiib maadaama ay heleen penalty. Wallaahi annaga waxaan wadan dagaalo ku soo jiray, haddana waa ujeeddaa sanadka ugu horeeyay garoon yar inaan samaysanay. Horumarka dalkana aad ayuu soo kacayaa, sportigeena aad ayuu weliba hadda waxaan dhihi karaa dalal badan ayaa improvement ka sar maranay. Marka haddii aan sanadka si ka sii badan usii dadaalno, waxaan rajaynayaa inaan dalalka aad ula tirsan karno sanadkan. Waxdaaray aan soo dhigna waa inkastoo laga soo bidiyay aan dhihi karno cadaraa soo dhigna, laakiin isbeddel inaan sameyno dalkeena waa la dareemay. Marka waxaan rajaynayaa isbeddel aad u weyn inaan sii sameyno sportiga lagu sameeyo. Walaahi bahweynta dadweynaha shacabka Soomaaliyeed kulli oo magaca Soomaaliya qofkii wataani aad ayuu faraxsanahay waddankayga inaan kusoo noqono, ku faraxsanahay. Waan u mahadcelinaa dadkii ku dadaalay in macnaha dalkayga aan kusoo noqdo. Waayahay markii aad fiirisay habka u dheelaysay kooxda Banaadir, kurjuwaynta aad ku guuleysay Kartooriyaal? Walaahi horyaalka laguma saadaaliyo labada game ama saddexda game ugu horeeya. Markii horyaal la saadaalin karo waxa waaye ciyaaraha ugu dambeeya ama wareega labaad markii loo gudbo. Laakiin qaabka aniga markaan aan saadaaliyo sanadkan Banaadir iyo sanadka horeto, markii aas barbar dhigo isbeddel weyn ayaa u dhexeeyay, maadaama ciyaartooy ajnabi ay keensatay sanadka hore. Maadaama garoonka uu saas u fiicnaan, hadda garoon fiican la haysto, kubad fiican oo aad u qurxan ayay taageeraa oo ku qancan taageerayaasha. Waxaan weliba arkayaa taageerayaal oo Banaadir aan ku arki jirin inay kusoo kordheen. Maxaana keenay kubadda cagta sida fiican loo ciyaaray kooxda. Ball possession-keena ayaa aad u koray, ciyaartoydana wayna saacadeysay. Horyaalkeena waxaa muujinaysaa in foreigners-ka ay naga caawiyeen. Marka qof kastoo macnaha football jecel, waxaan kusoo dhaweynaynaa klabkeena, waxaan kusoo dhaweynaynaa kubadda cagta. Waxaan jecelnahay weliba youth inaan kasoo bilaabno, koox kasta ee ku dadaasho inay macnaha heerka hoose iska soo dhisto, ciyaal yar lasoo koriyo. Marka sportigana kor ayuu kici doonaa insha Allah sanadaha soo socda. Dabcan guulays dow joog ayaa ka gaaraysan tan iyo horyaalka markuu furmay, laakiin galabta guuldarro ayaa laidin biday oo kooxda Brandir ayaa hal iyo badin kaga badisay. Taasi sidee aragtiin? Taasi waddo cusub ayaa hadda noo furaysa, maadaama oo hal iyo badin lagu biday aan anagana kubad fiican soo dhignay, aan qirsa aan rigoor aan cunnay oo nasiibkeena oo noo saacid waaye. Mar walba adiga waxa uu Ilaahay oo kusii inaa ku qanaacdid waaye. Hadda ka bacdina waxay noqon doontaa mid aan ka fiirsan doono kulamada kaleeto noo dhimanne, si adag ayaan u shaqayn doonaa. Koox walba marka ay kasoo qayb galaysa horyaalka Soomaaliya waxay ay kusoo galaysaa in ay waqti walba ay ku guuleysanayso. Anagana waxaan u malaynaya in aan ku guuleysan doono hadduu Ilaahay aqbalo, maadaama ciyaartooy jaalooyin noogu maqnaayeen. Aan kulamada kaleetan aynoo soo kici doonaan, waxaan rajaynaynaa inaan kulamada soo socda aan guul aan keeni doono. Naadigana wax walba ay helaan ha ku sabraan guul iyo guul darada. Guushan ay gaartay maanta kooxda kubadda cagta Brandir Sport Club oo ay ka gaartay kooxdii hogaaminaysa horyaalka dalka Soomaaliya ee Hegan ayaa waxay ka dhigaysaa inay hoggaanka kala wareegto Hegan, iyadoona noqonaysa in ay ku hogaamiso 10 dhibcood. Weli waxaa dhiman loolanka loogu jiro horyaalka dalka Soomaaliya oo kooxihii ugu awoodda badnaa ay isku harsan yihiin. Masrakeen Xaashi Noore, Royal TV, garoonka Koonis Stadium, magaalada Muqdisho. Gudahaanbintaasi waxaa ku eg warkii caalamka aad kala socoteen Royal TV oo idinkaga imaanaya studio TV-ga magaalada Hargeysa. Aniga intii warka igala qayb gashay waxaa idinku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo.